أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السند كسو دوادة ورك فيدن مي أعلن سيدة ميديا وفيدن مسب دي أخوضو بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي السراكيل عيدان أو خبضاً لتغي جوهر كواسي أو شراحان كورسي حلبان ما إسلام مركاسين مقالة ديدان أيا قلقل قشي كد مركي السراكيل هوري أو كتير سنيد عيدان كي بدبادة قرم آيسكو سو تاغن إن أي نقضان حلبان هاسا أهاتي عيدان ما آدو فربضان أي سوق ليان مقالة جوهر لدخاقي عيدان أو حق لها يا لقدره ميا مقالة جوهر ساعده لسو دافي تاس أو سلك كوهيسة دورشة لسدح كرسي أو لشاعيي إن لقبان دونا قولها شعبك فدراك سوماليا كاترسان مشرحين تاو ترتميسة سدح دا كرسي أي يسكو خلافة يحبك أي نقون دونتو دورشة دا إيادو حيسة دا إي إسمان دافك أو كرد الشي قدiga حوليستا إرقادا كرسي كميد أهي كراس دا عاسمة دا تالا إي جوهر لحدي بشان أيي قدiga سيد إهير شبه لشاعيين قبشة دا سدح دا كرسي دورشة دو دو كواسي أو كلاه هوب إبر لباتن يأفر عبدقادر عربو إبراهيم أيا كفرية هوب إبر لحمينة حسن إبراهيم شبس أيا كفرية هوب بقل يأفرتن مشرح مدحويني عبدقادر عصب لعلي أيا كفرية حساها تبوخي خلاف أيا وحاو كي مدحبنها بلشد الرئيد كاهي إيا أضياش سوحو لي إرقادة وحدور نيسا خلاف كسيدو كلا وحا او كتاغن يهي ما داما ايسان مشرحين تترتميسا ايسان ولي قادن شهادة دا مشرحني مدا حدان ايمان تاكو بيغن تهي حلقي دورشد لقبان لها كراستاني ايال لدون ايي انددگار اي لوحيرو بلس مدحوين اهير شبيل ايا ديدي اساقو امري ان لفرو او لوودا ترتموسيدا الحب اقال اهي انو شيغن قدومي هوري اي دقمدا بلعاد كورنيل عثمان محمد حادولي قدوميها أرك دلن يرد قبل كبنادر عبد كافي عثمان مكران كورنيل محمود أحمد مسدلي إيا مشرحين كلا أيا دون إيا كرسيغا خب بقل إبر لح أو آي كفر ديسو حلي باند مينا حسن شبيس كلما غارغار أي أيا كسعون أيا مقالة جوهر أو حلوغا غار أيو حيسة سياسة ديد إيا دون رشادة كدلتي إيا سيدي عيدة مدفرها بدن ee magaalada la geeyay loo xakameyn lahaa oo doorashadii ku daadata aysan u noqon lahayn sida muuqata maanta doorashadii la filayay ayaa dib u dhac ku timid kadib markii ay xaaladu isjiidid iyo khilaaf u hareeyay isla markaasina ciidamo iyo tiknika aad u badan la soo geliyay magaalada Jowhar dhinaca kale war culus midowga Afrika oo ku gacan seeray go'aankii uu Roble ku eryay danjire Madeira ururka midowga Afrika ayaa ku gacan seeray go'aankii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka uga eryay wakiilka gaarka ah ururka Afrika u qaabilsan iyo Amisoma Soomaaliya Faransiiska Madeira gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Musa Faki Mohamed ayaa taasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweynihii hore Dohane Farmaajo ee ah inaan dalka laga eryin danjire Faransiiska Madeira sida daraadeedna uu sii joogayo gudoomiyaha gudiga midowga Afrika wuxuu walaac ka muujinayaa war saxaafadeedkii uu dhawaan soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ah ee ururka ee Soomaaliya Faransiiska Madeira ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faki arintan li xiriirta gudoomiyaha wuxuu si mahadnaq leh u xusayaa warqada rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7 Abriil 2022 ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga xurmeeyay soo saaristii war saxaafadeedkii kor ku xusan isagoo cadeynaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqaynta ee kala dhexeeya danjira Madeira Musa Faki Mohamed ayaa intaasii ku daray inuu kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabo wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika Soomaaliya danjira Madeira uuna sii wadan doono shaqadiisa go'aanka midowga Afrika ayaa dabar jab siyaasadeed oo weyn ku ah ra'iisul wasaare Roble mana cadda talaabada xiga ee uu qaadi doono iyo sida uu danjira Madeira uga saari doono dalka Soomaaliya fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wadada kilometir 4 ee aadana garoonka aadan cadde xiray sabab la xiriira sidii ay u sugu lahaayeen amniga shirka socday hotel Africa oo looga soo horjeeday dhawane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkani waxa abaabulkiisa lahaa beelweynta hawiye waxaana garab istaag iyo taageero loogu muujinayay dadaalada ra'iisul wasaare Roble ee ku aadan dhameystirka hanaanka doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee aaway ciidankii uu sheegi jiray in uu dhisay dhawane Farmaajo ee uu ku faani jiray iyo dadkii lahaa hoggaanka ciidamada ayaa gacanta ugu jiro dhawane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamadani wadada xiray ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen
بلوين تهوية اي كشي رئيسة هوتيل افريق اسلامر كاسنا اللوغو سوهر جيدي دوهاني محمد عبدالله فرماجو لبي طبنك ابريل اي بشاني او كو ادن مالين تدبال دقا عيدا مدى حوق الدلقة صوماليا ايا دوهاني محمد عبدالله فرماجو يدلاغا قسلا وحا ايدا معسيهين قرشا ايسن رالك ايهن امد صوماليات لكن هاد ياخل الليهين امد صوماليات ايا مقالة مقدشاي النحيان waxa hubaal lahi in ay san talaab qaadi doonin kaliya in ay u dabaal degan mooyaane dhinaca kala midowga musharaxiinta mucaaradka warka soo saaray talaabadii uu qaaday raisul wasaare Roble golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii ka soo baxay xafiiska raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee looga dalbaday in uu dalka muddo 48 saac uga baxo danjire Francisco Madeira oo ahaa ergaga gaarka ah ee gudoomiyaha midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ciidanka AMISOM golaha wuxuu rumaysan yahay in go'aan ka rais wasaaraha oo aha mid loo baahnaa si ka fiirsi lehna looga baaraan degay si loo xaqiijiyo madaxbanaanida dalka iyo in aan la aqbalin xagal daacinta howlaha nabadeynta ama hurinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ahay golaha wuxuu marar badan ka dalbaday danjira Madeira in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya iyadoo horey dacwad qoraal ahi oo ka dhan ahi u gudbiyeen midowga Afrika gaar ahaan golaha nabadgelyada iyo amniga oo dalka booqasho ku yimid golaha wuxuu ammaan ballaaran u jeedinayaa ururka midowga Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya wuxuuna ku boorinayaa in ay soo magacaabaan ergay xoojiya xiriirka Soomaaliya hufnaan iyo sumcad leh dhexdhexaad ka noqda khilaafaadka siyaasadda taageerana geedi socodka nabadda Soomaaliya golaha wuxuu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bisha Abriil 14 waxayna rajaynayaan in doorashadu ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabad ah iyadoo qalalaasa dhicin ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ka soo baxday midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee amarkii raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si toos u dhaqan galay laakiin dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo warkii oo soo saaray oo ahaa danjire Madeiraha sii shaqaysto cid dhag jalaq u siisa malaha islamarkaasina beesha caalamka xataa waxa ay taageersan tahay raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale laamaha amniga ee Muqdisho oo qabtay burcad dhacgaysanayay ciidamada ammaanka degmada Dainila ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay xaafadaha raadeerka ee degmadaasi ku qabteen rag burcad ahi oo dhac u geysanayay dad shacab masaakiin ahaa ragga burcadka ahaa waxaa ka mid ahaa nin ku labisan dharka ciidanka militariga Soomaaliya waxaana xilliga la qabanayay ay xaafadda raadeerka ku dhacayeen dad shacab ahi sargaal ka tirsan laamaha amniga degmada Dainila ayaa sheegay in raggaani la qabtay iyo kuwa kale maalmihii lasoo dhaafay lagu raad joogay kadib markii xogtooda la helay oo dad badan ay horey u dhaceen dadka shacabka ahi ee ku nool xaafadda raadeerka ee degmada Dainila gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey qabashada ragga burcadda ah iyaga oo sheegay in habeenadii lasoo dhaafay ay dhac ku hayeen xaafaddani dhowr jeer ayaa ciidamada ammaanka degmada Dainila ay xaafadda raadeerka ku qabteen koox burcad ahi oo dhac geysanayay hase yeeshee waxaa weli jira cabasho ka taagan xaafadaha kale ee degmadaasi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho rag dharka ciidamada ku soo labista ayaa inta badan haweenka iyo ragga dhalinyarada ah iyo xataa odayaasha ee socda habeenkii qabsaday islamarkaasina qoryo ku qabta kadibna ka dhaca wax allaala iyo wixii ay wataan kuwii isku dhajiyeena halkaas ayay ku dilaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.